Armeniya iyo Azerbaijan ayaa lagu soo warramayaa inay dhex mareen isku dhacyo cusub oo dhanka xuduudda ah, kuwaas oo ay ku dhinteen tiro aan weli la xaqiijin oo ka tirsan ciidamada Azerbaijan. Dagaalkan oo qarxay goor hore oo maanta Salaasa ah ayaa noqonayay kii ugu dambeeyay ee u dhexeeya labadan dal oo sanadkii 2020 u dhex maray dagaal weyn oo lagu hoobtay. Labadan dal oo ku muransan gobolka Nagorno Karabakh ayaa mid walba ka kala ku eedeynaya inuu isagu bilaabay dagaalka. War qoraal ay soo saartay wasaaradda difaaca Armeniya ayaa ku eedeysay Azerbaijan ee duqeymo xoogan la beegsatay fadhiisimada ciidamada Armeniya ee magaalooyinka Goris, Zok iyo Jermak waxyar kadib saqdi dhexe xalay, balse dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa ku eedeysay ciidamada Armeniya inay ku kaceen falal gardarro ah iyaga oo weerar ku qaaday meel u dhow degmooyinka xuduudda ku yaala dhanka Azerbaijan, iyadoo intaa ku dartay in saldhigyada ciidankeeda lagu soo urdiriyay rasaas fara badan. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dhimasho jirto, balse ma ay sheegin tirada dhimashada. Dowladda Mareykanka ayaa war ay soo saartay goor hore oo maanta Salaasa ah oo ku sheegtay in aad uga walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday labada dal, waxaanay ku baaqday in dagaalka la joojiyo isla markaana labada dal khilaaf ka dhexeeya aanu marnaba dagaal xal u ahayn. Tan iyo sanadkii 2020 waxaa jiray dagaalo googoos ah oo labada dagaal ku dhex marayay xuduudda u dhaxaysa labadooda.